Tada gabay beriya hawanigi taawade digay ma tixraacin ma soo yinkaad igu tiqiinene maanta waqtigu toosan yahay leena tabayay antu kubiyo waataad wax badan igu tumaysan taariikhda waa wada naqaan tii la soo maraye soomaaliyeey todoba xaalo ay tuhuntay laabtaydu tix su'aala weeye ee jawaab taama iga siiya ta hore ee la yaab kale haddii aan idin tusaaleeyo tolkufaan qabiiliya xornimo tuugsi iyo ceeb leh xaq la tuuray been loo tartamay tuuga lagu faanay dad tacliin dhammaystoon cilmiga taana lagu siinin oo midaanta iyo waqoontaabka loo geliyey rag xafiiska lagu toogtay oo timuhu dhiigoobay oo kii tumaatiyey fadhi oo turumna dheelaayo oo aan sharcigu taaban karin laguna taageeray intaasoo tabaalooyin ah baa inagu taagnayde intaasoo tabaalooyin ah yaa inagu taagnayde iminkana taabtaanahay khalqigu waa taxgeliyaaye ninkii tii horena joogi jiray teenana arkaayaa allabari tadcaaro weeg iyo weliba towxiidee tubqa loo canqaar baa maray ay bilata xaabtaaye tafaxay dadkan shaqa ahayn taay gaaranseeya talabaad yaab kale haddii aan idin tusaaleeyo dhurdahuba intuu ubax taxo yuu malaabka tuujaaye tifiq kama riday ilaamuhu koruga taaraaye misna kama tagi gaadhka waa tarantareeyaaye midna keligii tuuga uma cuno tiradhan mooyaane innagana kunkii shaqa tage tacab yar loo dhiibo tala xumo midbaa ugu dhaca iyo taada unboga ee markuu tiisa laastuu xadaa tii dadweynahae waxa iimaanka waxa kaa ka tiray taay gaaranseeye ta saddexaade yaab kale haddii aan idin tusaaleeyo hanti wadaagu togag luule iyo tii rinoornoqaye ninkii turuugya weyniyo miskiin waa isugu taale waaka keliya ee lagu tirtiro tabiyo laaluushe ee weliba lagu taabi karo tooga ka maqanee culimada sharciga taabacdaye fahanka eegaysa ee tiirka noloshaa harsada noona tebinayaa waxay noo tilmaameen sharciga inay toloobaani balkan salaadana tukan ee toobad baa aqoonin haddii aa tilmaantana doo kale ku tartarinayaa tuska horay iyo daacadana turufa kaa moodiya sida nacaska loo toosin karo taay gaaranseeya ta afraad yaab kale haddii aan idin tusaaleeyo iyadoo jahligu ina turqay aan toosi kari weynay turjubaanadu ina xukuma taashna loo geliyey tallaabada xalaasha markay towradii curatay afkeenii ta suubaa la qoray toban ayaa moode waa taab waanada tiftiran lagu tusmeeyaaye tartankii adduunkiiyo markaan toobiyaha raanay mid baa tuhunsantii gaaladii inay ka toosnayde qalbigiisa boogta uga taal taay gaaranseeya tashanaade yaab kale haddii aan idin tusaaleeyo waxaa taranta xuulaha la waday tan iyo haabiilee dhiintuga lu'aad adhiga iyo tooyad iyo heesa ninkii daara badan teedsaday ee taajir lagu sheego hanti wadaaga wow taagan yahay oo taxgeliyaaye mid aan tulud lahayn baa jira aan looga taag helinee marse hadduu dantiisii tirtiray kelina tooreeyey bal wuxuu kacaankaba u tare taay gaaranseeya tallixaad yaab kale haddii aan
إذن تصاليو أبوان دو حيتي تدان تاوانو لوليد رونتينغو تلالان حمان كومتا ياغان عربكو دوا اوغا توران ويرتا موتيه انكستي تباحان قفكي حماكو تاما يا انكستي تباحان قفكي حماكو تاما يا اما اي قران صوترشان تدو عياسينك كو هذا الكتوب أريرتا او تورغشا جرئي مرهداني تاكن بيين تهرنا قوينين انت فرارق اي دونيان طايقاران زيا تطوضباد ياب خالي حديان ادن توصالي يو تطوضباتن كينا ديقمو يو ولي باتار تار كامت كاستاباتي قادي يو نمعا لوغو تغيي قاديد كواتو بان يهي يو راشن توراني تارك يو وريك تدالكا ليسو تبيي بيرو هنا واكي طبعادا نيني يتاك تيسي هدينو توري داعادا نهي انت مش للوچي دين وحي مدحدو مشي تاكتابا طولا او شفتا حمر قرانا او تامايان تايقارن زي هوي يلا يي هوي يلا يي هوي.